قدوميها حفيزك انتحاماتك سومالي لان داود احمد فارح او وهليو قدوميها وزارة دوح براشد ياسينيسك قبل كاودل بروفيسر جيكا عسوان عييها يوحي مانتا كولان لقاتين ارديدا قلاسيا دفون فوركا قبل كاني اودل كولان كاسيو جددو دوحيد وعيي قلين ياسيدو كلا سيدي ارديدا سيلوغو سو بندق لها شروضها اوليها امتحانك جيسيقو waxaan ugu horeen halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanka Soomaaliland mudane Daawud Ahmed Farax ayaa waxa uu sheegay waxa go'aan lagu gaaray imtixaanka in lagu daro attendance sida kaliye ee arinta lagu xakameyn kara waxa weey in attendance lagu daro sanadkan marka waxaynu dabaqayna haduu ilaahaydmo attendance waliba lagu xisaabi maayo wixii ka horeeyay maanta maanta wixii ka horeeyay ardayna lagu la xisaabtami maayo laakiin maanta laga bilaabo arinta waa in overrule gareynaya maamulayaasha iyo gobolka iyo cid walbaana ku overrule gareynaya arday kasto oo media caawa iga maqlaya waxaan u sheegayaa in lagu la xisaabtami doono laga bilaabo maanta bisha February ay tahay 19 wixii 18 wixii ka dambeeya waa lagu tirinaya form sarka ku xisaabaya maamulaha ku xisaabaya anagu laakiin gobolkan ka rabnaa macnaa jiitiga waxaan ka wadaa haddii mobil ku jiitin gareysid Soomaaliland baabad misra wanka u gashay waxa taayban in IT-da ku fiican waxba soo download gareysay mobilki baad wax ku xaday waad ku guuleysatay waxaad wadataa ma waxaad u aad leedahay ba marka baal kaalaadeer waxaan ku talin lahaa in la iska daayo anaguna dagaal fara badan baanu ku haynaa horena waan la soo dagaalanay waan sii wadnaa waxa soo raaca jiitiga caawiya bootinta waxa la yiraahdo bootin jiitigay ku jirtaa waliba ma aan runtii awdal in badan waxba kamaanu reebino sanadkii dhaweeyto wax filay ardada awdal wax soo booday oo imtixaanka laga joojiyay ma jiro laakiin gobolada kale ha u badnaa taargeysa arday ciidda ka fara badan oo la oran karo 55% wax ku dhow ayaa imtixaanka looga joojiyay soo bootin marna waxa lagu oranaya choice-kaada lagu siinaya waxa lagu leeyahay su'aalaha mid ka dooro taasi marka aday ku taala waa choice-kaaga tu kasto ka doorato marka waa lagu saxaya laakiin marba lagu oranaya oo lagu xadaya ka shaqee su'aasha labaad iyo su'aasha saraad baa misal lagu yiri instruction-ka min fadlakum ardaydu inta badan way ku dhacdaa ha laga taxadiro dhanka kalena gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay iyadoo inagu soo dhowdahay sanad dugsiyeedkii 2018-19 imtixaankii shahaadiga idinkuna tihiin ardayda dugsiyada sare gaar ahaan degmada Buurama ee sanadkan u fadhiisanay imtixaanka shahaadiga inaad halkan Daawud waxyaabihii imtixaanka qaabka uu noqonayo waxa ku soo kordhay inuu inooga sheekeeyo idinkuna aad weydiisaan wax kastoo isleedihiin su'aal aad uga baahantihiin waxaan ardayda odhan lahaa gobolka awdal waxa kaliya uu iibiyay ee dhammaan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland nagula tartamaani waa qalinka taasi markaa qofku markuu hiigsi leeyahay wuxuu ku fikirayaa awdal dhaaf innagana waa inaynu noqonaa hiigsigeennu meel meeshan ka sarraysa oo noqota ama East Africa ama dalalka caalamka taana waxaynu ku gaadhaynaa haddii aynu samayno dadaal badan waxaan ogahay oon ka markhaati kacaya dhammaan macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada sare dugsigay dooni ha joogaan inay ku dadaalka iyo juhdi badan geliyaan laakiin waxa loo baahan yahay inay ardayduna macallimiintu dadaalka ay sameeyaan keegiina la timaadaan midna meesha ku dara ujeedadu inay naga noqon imtixaanka shahaadiga inaynu baasno waa inay noqotaa gundhigeenu sidaynu aqoonteena iyo tayadeena waxbarashada kor ugu qaadi lahayn